kusoo dhawaada cashirkii lixaad ee koorsadeena Introduction to ICT. Waxaan cashirka ku baranaynaa kombiyuutarkaaga sida loo soo daaro si caadi ah. Markii aad soo gadatay kombiyuutarkii oo wixii ka dhimana aad dhamaystirtay sida luqaddii iyo meesha aad joogto iyo username-kii iyo password-kii aad u samaysatay, mar walbaad kombiyuutarkaaga soo daarayso marka qaybaha inta kale waa iskaga mid. Mar walba waxaad maraysaa sidii aad awalba samayn jirtay oo ah inaad marka hore hadday qalab ku xiran yihiin kombiyuutarka aad daarto sida printerka oo kale, markaa kadibna aad kombiyuutarka daarto. Hadduu yahay kombiyuutarka isticmaalayso laptopna, haddaad kala furto laptopka ama notebookka, waxaad arkaysaa inaad heli karto screenkaagii oo ka hor fadhida iyo keyboardkii oo hortaada yaalla. Sidaan hore u soo niri, laptopka meesha laga daaraaho sida caadiga markii aad samaynayso waxa ay ku taalaa badanaa qaybta midigta, qaarkood waxay uga taalaa qaybta bidixda, qaar waxay uga taalaa qaybta midigta ah. Adiga waxay ku xiran tahay sida kombiyuutarkaaga loo sameeyey. Laptopyada shirkada badan baa sameeya, shirkad walbana si gooni ayay u sameeyaan meesha laptopka laga daarayo. Windowska markuu soo daarmo waxa uuna geyn doonaa qayb loo yaqaano lock screen. Marka lock screenka sida ay og tahay balan isla fiirino, kombiyuutarkaaga markaa soo daarto waxa uu ku keeni doonaa qaybtan oo loo yaqaano lock screen. Lock screenka waxaa ku jira kombiyuutarka inta dad oo isticmaasha magacyadooda iyo qof walba profilekiisa ama meesha oo asagu iska leeyahay. Marka hadda qofkii kombiyuutarkaana u sameeyay oo ahay Hurbad hadda username-kiisi ama magaciisi waa ku diyaar, oo waxaan leenahay sign in, Hurbadna password uma baahna. Marka aad sign in samayso, kombiyuutarkaagu sidaan baa ku soo baxaysa oo markii koowaad ay tahay ee aad kombiyuutarkaaga soo gasho. Login screen-ka waad ku dhufatay, kombiyuutarkaagana sidaan baa ku soo baxaysa. Marka kombiyuutarkaaga haddaad rabto inaad damiso, waxaad samaynaysaa start taabo, waxaad taabataa qaybtaas ay ku qoran tahay powerka. Markaas kadib waxaad samaysaa shutdown oo kombiyuutarka waa adami kartaa, haddaad rabtana waa soo daari kartaa. Marka hadda kombiyuutarka adamino, shutdown aan taabanay, kombiyuutarka waa damay, wuxuu leeyahay shutting down. Kombiyuutarkii sidaas ayuu ku damay. Qaybtaana waxaan ku baranaynaa sida kombiyuutarka loogu sameeyo reboot ama restart ama dib in loo soo daaro. Waxaa ku dhufataa start, waxaad ku dhufataa markaa kadib meeshaas power buttonka calaamadiisa leh, markaas kadib waxaa ku dhufataa restart. Kombiyuutarka waxa uu galayaa restart oo waxa wareegsanaya calaamadan ku soo baxaysa restarting oo kombiyuutarku isoo daaraya. Qayb saddexaad oo waxaa jirta kombiyuutarkaaga haddaad doonayn inaad damiso ama aad soo daarto qayb loo yaqaano sleep mode ama kombiyuutarka seexo inaad ku tiraahdo. Marka kombiyuutarka haddaad rabto inaad seexiso, waxaad ku dhufanaysaa start, waxaad ku dhufanaysaa power buttonka, markaas kadib waxaad kali ku siinaysaa ama aad dhag ku siinaya qaybta bidix ee mouse-kaaga. San hore usoo baranaba sleep aad u diree, dhag aad ku siinaya kombiyuutarka waa uu seexanaa.